maanta oo ay taariikhdu tahay 4 juun 2020-ka waxaa isugu yimid hoolka shirarka masaajidka Jami Mosque dad mas'uuliyiin ah, culimo, hay'ado fara badan oo muslimiinta matala, imaamiyo. Waxaa lagaga tashanayay dowladda oo soo jeedisay sidii masaajidda loo furi lahaa iyo muslimiintu inay talo ka keena sidii laysu waafajin lahaa cudurka in layska ilaaliyo masaajidiina la furo. Arrintaasaa marka laga tashanayay waxaa laysla ku raacay ama laysku waafaqay qodobo loo baahan yahay in masaajidda markii dowladdu ku dhawaaqdo furitaankooda in ay ilaaliyaan guddiyada masaajidda. Waxaa laysla qaatay oo laga rabaa in guddiyada masaajidda iyo imaamiyada mas-uuliyadeeda ay qaataan, dadkana lagu wacyigeliyo in lagu dadaalo masaajidda dadku markay gelayaan in gacmaha la dhaqdo. Maadadan jeermiska dishana insha allahu tacaala la isticmaalo, in lagu dadaalo masaajidda nadaafadooda xilli walba oo la nadiifiyo, in dadku markay soo galayaan darajada xaraarada ama kulaylka la cabiro intayna masaajidka soo gelin. Guddiyada masaajiddu waa inay xaqiijiyaan in kaabedka lagu tukanayo dadku ay ku sujuudayaan haddii la qaadi karana la qaado, haddii kalena in si joogto ah loo nadiifiyo si uusan dadka cudurka ugu gudbinin. Guddiyada sidoo kale masaajiddu waa inay xaqiijiyaan qalabka masaajidda dhex yaala sida kutubta iyo wixii la mida in aysan dadku isugu gudbinin xanuunka sidii kolba loo farsamayn karo ama in laga saaro ama masaajidka ama in la xidho si inuu loo farsameeyo. Sidoo kale haddii masaajidka floor iyo meel yani wax lagu tukanayo ayadana mar walba in saladaha gadaashooda la nadiifiyo, la hagaajiyo, labada ruux isgarab taagan inay kala fogaadaan hal mitir iyo badh, inay isu jirsadaan oo space-ka ay kala fogaadaan. Maamulada masaajidda sidoo kale qaybaha bannaanka ee lagu tukanayo haddii masaajidku uu barse leeyahay ama bannaan kore uu leeyahay in la suurtageliyo sidoo kale masaajidda in darishadaha iyo albaabada mar walba ay furnaadaan. Sidoo kale in musqulaha iyo goobaha waysada totally la xidho oo aan la furin. Sidoo kaleeto talooyinka ka imaanaya hay-adaha caafimaadka iyo muxuu ahay dhakhaatiirta muslimiinta in sidoo kaleeto la dhaqangeliyo mas-uuliyaddana ay qaataan guddiyada masaajiddu qaataan. Hay-adaha muslimiinta dowladda kala shaqeeya arrimahan xanuunka iyaguna sidoo kaleeto in ay muxuu ahay ka warhayaan oo iyaga lagala xidhiidho oo ay dabagal ku sameeyaan. In codsi ah waxaa ku jira dowladdu ay taageero u fudiso masaajidda sidii ay u fulin lahaayeen qodobadaas lasoo sheegay. Muhiimaddu wax weeyaan inaan innaga haddaan nahay dadka muslimiinta aan qaadano mas-uuliyadda masaajidii haddii la furo inaynu masaajidiina ku tukanno, ku cibaadaysano, inoo furnaato, islamarkaana inaynu qaadano innaga mas-uuliyadda sidii aynu xanuunkaas uga taxadari lahayn dadku inaysan isu gudbinin. Dadka da'da ah iyo dadka xanuunada khaaska qaba inaynu masaajidda imaanin oo guryahooda isaga tukadaan. Sidoo kale ruuxa dareema inuu xanuunkaasi calaamaadkiisa isku arka inuusan sidoo kale masaajidda imaanin, gurigiisa ku tukado. Qodobadaasi ayaa laysla soo dhaweeyey, waana wixii innaga markii masaajidda laynoo furo laynaga doonayo inaynu ilaalino. Dowladda ayaa loo gudbin doonaa insha allahu tacaala codsatay in lasoo gudbiyo qodobadaas iyagoo faahfaahsan. Markii ay dowladdu soo ogolaatana insha allahu tacaala innaga laynooga baahan yahay inaynu fulino. Waad mahadsan tihiin. Arrintaana prosesskeeda socda, guddiya loo saaray, muxuu ahaay waa la daba socdaa.
بري أيات إن شاء الله تعالى كلن دولة دلالية لندونا كدي من مدحينا لوك دبين دونا إن شاء الله تعالى سيلوسو أو كلادو أدبد محسنتم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.